كلام عن داود الكسو دواد ورك هيران تي في قضى بداهات كدا وان دون تان نوحا كمدا مرايكن كه او تبان مليون او دولار دول لكتاي هجاميه على شباب احمد ديري دولدا سوماليا او كتعسي ديسي مصيبة دي كدلتاي دول قريرو كدفتاي دالك مروكو افريكوم او اسكفو غيسي مسوليا ده دقين داد شعبه ايكو غيريو دين او كدعدي قبل كجلقدود دقال علوس او لغو دلي هرجوغا كترسن على شباب او كدعي دقمد براوي diyaaradaha dagaalka dawladda Kenya oo duqeymo ka geystay deegaanka hoostaga degmada Ceelwaaqa ee gobolka Gedo qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Africom ayaa iska fogaysay mas'uuliyadda duqeyn ay dad shacab ah ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Galgaduud. taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan Africom waxay iska fogeeyeen duqeyn geysatay qasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaartay dad rayid ah. Duqeynta oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu dilay ilaa 5 qof oo rayid ah, 3 ka tirsan horjoogayaasha Al-Shabaab sida ay sheegeen hoggaamiyeyaal ka tirsan dadka deegaanka. Duqeyntan ayaa dhacday kadib markii horjoogayaasha Al-Shabaab ay gabaada ka dhigteen guri ay ku jireen dad qoys ah oo ku yaala deegaanka Ceel helay ee gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dad rayid ah lagu dilay duqeyntaasi, laguna dhaawacay howlgal duqeyn ah oo ka dhacay gobolka Galgaduud, kaasi oo lagu bartilmaameysanayay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Guriga lagu bartilmaameysaday horjoogayaashan ayaa waxaa iska lahaa mid ka mid ah qaraabada horjoogayaashan, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters uu ugu sheegay gudoomiyaha deegaanka Ceel la helay Faarax Aadan. Qof dumar ah iyo laba caruur ah ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay duqeynta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas'uuliyiinta deegaanka. Dadka rayidka ah ee la bartilmaameedsaday waxaa ku dhacay firirka bamka, ayuu yiri gudoomiyaha deegaanka Ceel la helay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdadan, iyadoo warbaahinta dawladda Soomaaliya ay sheegtay in qof dumar ah iyo laba caruur ah ay ku dhinteen miino ay Al-Shabaab ku qariyeen guri ku yaala tuulada Ceel helay ee gobolka Galgaduud.